maxaad kala socotaa heshiiska iyo is-afgaradka dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud isfahankaasi dabadeedna waxa uu oodda ka qaaday madaxweynaha soomaaliya lacag malaayiin doolar ah oo ka xanibnayd somalilan madaxweynaha jabuutiya ismaaciil cumar geelle dowrinteeleeg ayuu arintan ku leeyahay دعداد <متحدث> اللقاء الوصي مقالة اللقاء سعان وضي حارون تا قبل كصول يهشيس كلابدا مدحوين <متحدث> محاكا <متحدث> دحيا وربيحين تيننا ايه نداها كغره جينا قد بداسي سدح مدحوين او ديغان ديگا انكسو جيدا حفلات كل ميصي او كان مقالة دا جبوتي ايه حارون كاسي ايه سوين لوحة مدحوين اسماعيل عمر جيلي وحسن شيخ محمود كو يلي قدار بادو ميصي وكو قنوا كو قرب ايه ولي بدن وين دالي waxaase saddexda madaxweyne kulan ay si hoose u yeesheen oo aan ilaa iyo hadda warbaahintu xog muhiima ka hayn aannu ka hellay lifaaqyadii ugu muhiimsanaa iyo arrimihii ay xalka ka gaadheen madaxweynaha somaalilan mudane muuse biixi cabdi iyo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud labada wadanna ayaana ilaa iyo kunsagaal boqoliyo koob iyo sagaashankii ku kala fogaa aragtida siyaasadda oo waxa ka dhexayay xifaaltan waxaana is-afgaradka dhex maray u ka koobnaa saddex qodob oo kan ugu horreeyaa uu yahay in laga wada shaqeeyo danaha hargeysa iyo muqdisho ee geeska afrika ay ku leeyihiin taasi oo aan marnaba la siyaasadayn halka uu qodobka labaad ahaa in dhaqaalihii somalilan iyo mashaariicdii ka xayirnayd oo uu ka mid ahaa mashruuca tamartu loo sii daayo iyadoo uu madaxweynihii horeee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo si diblomaasiyadeysan cunuqabateeyey somalilan ayay tani ku soo beegmaysaa oo uu oodda ka qaaday xasan sheekh maxamuud mashaariicdan hantidatan ayaa gaadaysa dhowr boqol oo milyan siday yilo xogugaali noo xaqiijiyeen waxana ay ku taariikhaysan tahay in laanka laga rogo bishan jeena weri e aynu ku guda jirno labaatan labaatan iyo saddex qodobka saddexaad ahna kan ugu muhiimsan ayaa siday ilo xogogaalyi noo xaqiijiyeen madaxweynaha soomaaliya waxa uu ogolaaday in shacabka somalilan laga qaado codka ay ku kala dooranayaan soomaaliya iyo somalilan taasi oo qaranka faa'iido weyna ugu jirto shacabkuna ay dooranayaan boqolkiiba boqol inay somalilan madax banaanideeda haysato oo aanay mar kale ku noqon wadanka soomaaliya tani oo ay ogaadeen dadka xumaaday wadajirka somalilan iyo soomaaliya iyo sida oo kale saddexda madaxweynaha ee isku deegaanka ah ayaa waxa ay ka alooseen deganaansha lahaan siyaasadeed magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaana lu kule siday iloxogogaalin noo xaqiijiyeen madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo ay somalilan si weyn uga qayb qaadatay in talada uu kaga guulaysto madaxweynaha iminka talada haye xasan sheekh maxamuud waxaana ay xukuumadda soomaaliya qaaday tallaabooyinkii ugu horreeyey oo ay ka mid tahay inay murandhuleedka isirahaaneed ka saarto gobolka sool iyo sida oo kale inay sii deyso dhaqaalihii somalilan ka cayirnaa kafarxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada lasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicanka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal korka khadmadla'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadee